السلام عليكم. marka ugu horeysa horta ma ogtihiin ina ilaahay dartiisani jecelahay oo aan ogahay ani amal inaad u wareeg jecelshihiin sidaas ila ajrigeeda waxaan jecelahay marka wareeg aada ina horniisi wato yalla yalla soo socda maanta waa faraxsanahay waxaan nii geynaya suuqa jarmalka ugu raqiisan oho suuqa bakar amal iska dhe yani alaabaha turkiga la keena turkida suuqaasi badanaa u badan suuq flu market aladaha gabar aan israaci rabnay ahe way dhuntay to mid aad baale aheyd مالينا يا وانا يمخلو يسها ديري حناقني واسك دونتي بعدين ان كافيز يعبو بلاي بلاي عسير الاسك ديك ديغويا حسبنا الله ونعم الوكيل ماشي وحال ما تقنا الله قروح بدنيا لا اله الا الله هل كان وميشا فدي واجيتين ما هنا وميل كلا شيدان وايا بايو تريمن با سيدا سيدا خور سي غدبهيان اني هل كان بان كافي كو عبا حد ديرا ددك اوغاي حناق دونان ريركي دهاي واي فان جعش لا اله الا الله لا حل وبسك اوغتينا فان جعلاي ما حكا ليتو اسكو شيغينا سوق واكنا soo dhawaada horta suuqaani waxa la lahaa flu market jarmalka ku yaala bishii hal mar leey la furaa alaabo fara badan la keenaa xitaa bahashii aan sabaydu ku sameeynaa marka live soo galay aad taqaaneen atali laakiin halkan qaali ka ahayd hadsa u jidan konton ishan wa inkastoo xitaa online ka uu ka qaalisana halkan konton ishan ay ka ahayd soo da jarmalka joogtid flu market ka keliisa waxa kaaga si daran taraaxada streetka aan adduunku u jecelahay ayaan maanta soo doontay halkan taraaxada 3 euro iibinaya waxaan kale tan fayn akhtiga loogu talgalay christmas ka decoration kiisa waye soo kama helin alaabahoodana ma cunta qaali waye iskugu dhawaanin waxa ku soo hartay qudaartan ilga qalajiyay arin waa jecelahay marka imaado waxaan ka gatay ba halkan i don't know magaciisa waa ilaabe laakiin waan jecelahay okay qudaar la qalajiyay basle meeshiyasho ee wax aanan aqoonin oo turkida cunaan oo macmacaan ah yaani ilkaah ma la iska baabiin raba allahu aalam alaay xaal kuasi ma soo gadanin anaka okay waan fiirfiiriyay adin kale ni soo duwa indhahaas ugu noor noor sataan laakiin waxyaabahan oo miramiraha aniga i love you kahay ka badin habar waayay amala covid ana isku fiirfiirinoya covid ana rabeena gacho laakiin faalamada adduunka ninki xitaa waxa ku dhawaa waa isku duubaya hada qurux soo baxo ilaan waxaanu ku qurxeen maqaadinay laakiin maanta qabowga adduunka jiro warabul kacda daaminkayga wax sida u gadgadudan kaamirada maahan ibn allah hisas ugu gadgadootay san ka dhin daaman ka dhin habar duqo jarmalo duqowday amal ma aragtay aan daamanka ugu gadgadootay dhulka baraf ka yaalay aqabow ugu sii darsamay baraf qabowga adduunka way badan guriga imaaday shawarma shoraba macaan badan la noo sameeyay aan dig isku sii qeyra lahasi bye.